ورا خيار يسون ود ماهن قيد كان سو ماها قيد كهر قبوا او كلاما فدين جيرين بوغي نوتو حن كجوغ واي مغالده ما انت ان ان سيخدان ربا حد قفكي هلنا غعانا سو تغينا ما قيد كلاما ناد يا سيحات ربت ايدون جوق لوغو ديه اناد كخوريسو شوخ انو قف دها مره ميسا انت تشيفو اريا بديو هود وحان ماقدي جدي لباهن ليد جيتو ما حال لو لبا كان لباهي ميا عسي ورليو ايلان كان هلكو كسوهن غاري xoog badan ah warnin iswaalaba waabiya helaal leeyri warkan noo wada kanana idin kaga filanay libaax libaax dhalay walaal raganimada aad cadaysat warnin kan maxdeniya shidaya horan waxaan loo yiri bilay ku haasto abu abu ma loo buuxo nigaan faisal umar haashiya maanta magaalada qarax kama dhicin wuxuu sawiruna waayay war adana faisal cali waraabe somaliland buu ma qayn i'tiraaf xaqoo ka doonayna al hawl al aalam kuya baro inuu ka doona lagaati dileya atalle dileya atalle tarahalan rebal waaye askarti dalgali indiri iyo daisha landeera lawaaye dileya atalle dileya atalle iduloyside nuduloyside tarahu nuduloyside ayna daawi warayaan dhaweeyta diinka la galayaan maqli jiray ma sheekadii ba soo noqoto waa maxay diin leeydaan noo kaant adigu diinkaas ba kuma qasaarino in la ma $400 ka soo bixisa lagu ma dhin kanu kii la rabo maahan wardamay qaraxaan iyo damtaan iyo digtaan dhacaysa waxaan u maleeyay in hawl isla wada tahay halaytaana waxaan ku riyooday baabuurtan dhuxusha sidoo maalmahan la holcinay dadka wadana la leenay inay ka dambeeyaan shirkadahan gaaska iibiyay shawlada waxaan la yiri gaadiidkiya badeecada la gubay oo gam laga siiyay gardarrada ragii waday si fudud loogu gowracayo arinta guntoodiya macnuhu ganacsi weeyaan shawladaha guryaha yaalo oo gaaska lagu daaro ragga gada haya kiiski soo galay waraadheenaad waalan tahay waa la yiri iyo waan ku riyooda ma noo kala saarti meel ma wada galaane arya masaakiintan gaaska gada baabuurtan la gubayo korkaha ka saarin iyo dadkan la laayay riixay taamidiin yaridaydu i haraatisa anu dhima jira san ahayn war aan aragno nimanka dhuxusha gubaya xuquuqda geedaha ilaalinayaan waxa la yaab loo garan waayay nin geeda badbaadinayo dad gowracaya garta uu leeyahay maxay war geedka badbaadin maayo gabaad uu ku rabo oo ku dhunto aryaadha hadda ka hor inuu koob ka ra joogna halkoosna lagu dilo 20 qofood iskoolka xamar jadiid ah shabaab amar bihi ah saydahan dameeraha afkoor qof li jangali karo ku xiri kara lama arko xuquuqda dameerayna xad gudub ku tahayaan la yiri waxaan la yaabay intaas oo dad waa dilayaan samir raafkiisay u doodayaan oo biryaan la taabsiinay leeyeen war adeer idinku hadda damir leedihiin maxaa u diidi waydeen damir leedeen hayta damiruhu waa damir ahaan yimaanan ku dhihin horta markii hore dadka midka ugu dambiga badan yaa garsooraha uga dhigay doqonaan waxba dhaamin war garsoorka wari halkiisii uu joogaa awl waa laga qaadayaa ku yir garsoorka inta muduci madax ka yahay mudaaleeg waxba uma yaalin war nin muduciyo dacwo qaba inuu wax garsoora mabaadiida kuma wajirta taba garsoor waraadare anagu daacwad idin ma qabno cadaaladna waan idin garsoorayna laakiin inaan qoonun bal doonaynaa na qosola horaa waxa loo yiri ninki gool u daaqo oo gees gees u guuro gabalkiisa dhacaayo warbaraayada sanka la saamnaaye magaan uusan ka seexanay waraa hore loo yiri hashalmada geel jacal lama gabe dhaxdooda waraabuhu ku gowracay iska hadlo inay garay waraabe ku cun warbayo maanta raway iska hadlaysan wax gabayna idin kama baqle aniga iga dhageysto saabulbuli saabulbuli soo barood he waxaan ire ninkii lacag la siiyaa wuxuu sheegay garan waayay intaas aan ku soo koobayaa yaanan si badin war gobay gobayayga dhaaran isin haya lamadii walaal ee lanki lacag leeyaa wiin haye maay waa bahil maami bahan kale hore waxa loo yira afwax una xisho war gabaga uu qaldeey saas ma ahayn lacadii lacag hesha waayahan leader bay noqon booha war saas ba ahayn ninkii laba dal yeesha mid koor waa dayacayaa hay ahayd saakiin maale inay laba shabaab wada shaqeeyaan waaye war saas ma aha gabay guye waa nin barwaaqo heesaba marbay bala ku ciirta ragu inuu baraan buro sharciga kuma banaaneyn maxaa dumarkii loo boobayaa waad ka badiseen war aan haliin doojeleedii leeyba gabe aryaadha baraan burkaas gabdhahan ku soo xusuusaha ah igaara gabar waxay tiri todobaad ka dib arooskaygu dhacay inaad iiga heestaan raba ay soo unyis hanba booro wir ballan waayay hees qurux kaliya inaan ku soo sameeyo ka dibna
wadi mugo aroos ka yimid ah la yiri heeska noqad he wa timid jeeb ko gacanta galshayo falaashka baweeska soo ilaawiye kadibna qolo muusta kada tumaysa waxa uu yiri falaashka baweeska soo ilaaba ee tuma ah soo yiri kaltoon cali abdooye kaltoon cali abdooye ina cali abdooye kadibna intaas mugo ku celcelsho wax kale sheegi diida dadka inda ka soo hareen oo lala yaabay oo wuxuu yiri kuroos cali abdooye allah ilaahi fanaan falaashka deedati warnimay madaweyni buntilan deni oo yiri la wasiirada aan magacaabo booqasho la iguma iman karo xalaytu ku dhawaaqay golaha wasiirada buntilan laakiin waxa la yaab lahayd hal wasaaraduhu laba wasiir ku xigeen u sameeyay arya baarlamaanka buntilan hal gabar inay ku jirto waa ognahay wasiiradana gabar aan lagu soo dareey xaa kalood noo sheegay buntilan wax looma shaba iyaga sheegta odayaal waa garacsantii war ma haysaane jalsi xal waa la xasuuqay maaga qofa ka dhimatay he man city ayaa 6 gool u saarisay oo qayay ilmaan xumbaal bariga la sheekaysaday yahu war ciyaartu hal iyo hal ay ku dhamaatay nabad iyo nolol iyo nabad iyo horumar raxmad kooxaha ay kala hoggaamiyeen farmaajo xasan sheekh ayaa ciyaaray waa kulul waa kulushahay wal hal hal iyo hal ay ku dhamaatay kala gelinkii hore waxa facebook la soo dhigay sawir nabad iyo nolol soo diyaarisay madaxweyne xasan sheekh iyo saddex ra'iisul wasaare madaxweyne shariif iyo saddex ra'iisul wasaare madaxweyne abdullahi yusuf iyo laba ra'iisul wasaare madaxweyne abdiqaasin iyo saddex ra'iisul wasaare madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyr intaas la soo bandhigay shalay gelinkii dambayl nabadii horumar waxay soo bandhigeen madaxweyne farmaajo iyo laba gudoomiye baarlamaan madaxweyne abdullahi yusuf iyo laba gudoomiye baarlamaan madaxweyne sheekh shariif iyo laba gudoomiye baarlamaan madaxweyne abdiqaasin iyo laba gudoomiye baarlamaan madaxweyne xasan iyo gudoomiye jawaari marka ciyaartu hal iyo halkaasi ku dhamaatay war macaa islaay shababka dadweynuhu ku kiciyaan la yiri baabuurta inta xabadeena waxay dhahaan macaa islaay baa idin xabadeysay kadibna dadka macaa islaay ku mudaharaadeen marka shirqaal la kala shaqeysanaya meel kasta ka socdo war maya waa khiyaamadii dacwada kala niyo war daash baala waxa la yiri afar shabaab oo ajnabi ah ee ka afduubad yaa dacwo ka qaba war abu bakar al baghdadi wal haqoobade walaali daash suuri madaje aryaanaha daaliban waxay la heshiisay mareykanka alqaacida intay degi rabtaa salaanii kala taga waaye maxay u kala tagayaan halkaan cusubka ahayba joogaan walaal soomaaliland maba soo geli karto totally ba oyna ma godna afkiin ana ku naxo wa xulle shaytiin yani wa faam shaytiin wariya aan ka saaxday ma iga tagaysiin mise wa eedaysiin xaga saaxarta hore xaga saaxarta hore meesha ma yeesana salaamada ka baa baa soo taa ana wada wariya hadu deeso wariya qabo naga taga khayr allah idin siiye